xilli maalinta berita la filayo in magaalada Garbahaari ee xarunta gobolka Gedo ay gaaraan guddigii uu dhawaan magacaabay ra'iisul wasaaraha awooddiisa la hakiyay ee Maxamed Xuseen Roble ah guddiga qiimeynta magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Jubaland ayaa maamulka Garbahaari waxa ay ka soo saareen amarro aad u adag dhammaan shirkadaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya gaar ahaana kuwa isugu safray Muqdisho iyo Gedo ayaa lagu amray inaysan soo qaadi karin guddigaasi xubin ka tirsan oo ay sheegeen in qiimeyn ay ugu socdaan gudaha degmada Garbahaari ee xarunta gobolka Gedo. Maamulka ayaa dhinaca kale sheegay in diyaaraddii soo qaada xubin ka mid ah guddigaasi ay tallaabo adag ka qaadi doonto dibna ay ugu celin doonaan halkii ay ka soo qaaday shirkadii soo qaado guddiyadaas iyo dad annagu aanay isku ogeyn mas'uuliyadeeda waxay ku imaadaa iyada qaadanayso. Annaga gobolka gadaana la yiraahdaa xuquuq baan leenahay, dalkaan ka midnahay, xuquuqdanadi haddii naloo diiday oo ra'iisul wasaaraha iyo dad ku lug leh ay diideen annaguna gobolkanaga inaan u madax bannaanaan maayaan micnaha ku qasbanna. Gobolkan gobol Soomaaliyeed waaye, Soomaali aan ka mid noqonana waaye, waxaan ku maaratay aan ku dagaalamayno iyo Soomaali ka mid noqon maysaan. Waxaan u baaqaynaa oon saaka halkan kaga baaqaynaa shirkadaha diyaaradaha diyaaraddii soo qaado guddi annagu aanay ogeyn oo guddiyada doorashada ka mid aan ka mid ahayn waxa weeye mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa wixii Garbahaari ka imaada. Mana imaan karaan Garbahaari ee gobolka Gedo ma imaan karaan nimankaasi iyo maaragtay wax ku lug leh. Laakiin wax kasta oo sharciga baal marsan oo ugu horreeya guddigaas uu hogaaminayo Cumar Dhagey maxaa weeye lama soo qaadi karo, lamana keeni karo, ciddii isku daydana cawaaqibkii ka dhasho mas'uuliyadda iyadaa qaadanayso. Booyinka socdo oon arkayno oo mar hore iyo mar dambeba socday inaan bareeraha naga saacad walba aan caddayno si aan u difaacno xaquuqda dastuuriga ah ee aanna xaq u leenahay. Sababta marka hadda maanta nagu kaliftay inaan halkan soo istaagno waxaa weeye sidaad wada ogeydeen go'aan waxaan ka soo saarnay guddigii sharci darrada ahaa ee baal marsanaa dhammaan heshiisyadii doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay iyo qaas ahaan kuwayowgii quseeyey Garbahaari ishu oo uu maxaanku rahaa ugu horreeyey heshiiskii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo kii 27-dii May ee muxuu ahaa ee Muqdisho lagu soo qatimay oo si qaas ah u taabanayay muxuu ahaa ee Garbahaari iyo hanaankeeda. Waxa weeye heshiisyadaas nimanka guddiga sheeganaya ee ra'iisul wasaaraha uu magacaabay dhammaan way baal marsan yihiin. Waxaa kale baal marsan yihiin dhammaan wixii Soomaaliya ay ku heshiisay ee ahaa heshiisyadii doorasho ee muxuu ahaa fulinteedii ay maanta marayso heerka gabagabada. Waxaan rabnaa marka guddiga ayaga ah waan diidnay sababtoo ah wax sharciyada kuma dhisna, waxaan aqbalaynana waa wixii sharci ku dhisan. Cumar Guxurbaynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.